munaasabadda iyo hoymin lagu xusayay kooban guuradii ka soo wareegtay maalinta akhriska iyo qoraalka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaana munaasabadda ka qayb galay masuuliyiinta wasaaradda waxbarashada hay'adaha wasaaradda ka taageera dhinaca waxbarashada gudoomiyaha rugta kutubta Soomaaliland iyo dadweyne kale ugu horeen waxa munaasabadaasi ka leeyahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland professor Cabdi Cali waxaan ugu horeyn ka tilmaamay muhiimadda ay leedahay wax akhriska iyo qoraalkuba markay wasaaradda waxbarashadu ogaatay ama ay suugtay ama la qiyaasay in dadkeena aanay waxba akhri karin qorina karin 150 aanay waxna qori karin waxna akhri karin taasoo ah tira aad u sareysa marka loo eego adduunyada kale marka la ino eego waxaan ku jiraa marka wadamada ugu liita marka laga hadlayo wax akhri si qorista ka wasaaradda waxbarashadu markay ay ogaatay arintaas jirto waxa ka go'an number 1 inay kor soo qaado waxbarashada aasaasiga ah in kor soo qaado wasiirka dawladda wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha rugta kutubta qaranka Soomaaliland oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidada ku jirta dhiirigelinta qoraalka iyo akhriskaba inta kale maadiga aan maanta ka hadlayno ama labadaba waxa weeyaan kororsigeedu waajib ku yahay qof kasta oo waxa weeyaan aadamaha ah adduunka kordhisa jooga islaam kana waliba waajib ku yahay inay maxaan ahay wax bartaan ilaahay waajib u naga dhigay innaga waxaan u baahanahay si waxyaalahan aynu ka hadlayno dhalinyaro wiilka inaynu kaga dhabayno oo goobaha akhriska aynu badinno oo ilaa maalintii aynu bilownay ololaha national library-ga gobol walba iyo degmo walba waxaa ka bilaabmay in laga sameeyo library ama xaafadaha dhexdooda ahaadaan ama gobolada ahaadaan waxaa sidoo kale iyaguna munaasabadaasi ka hadlay masuuliyiinada tiro badan kuwaasi oo dhammaantood bay isaga daba maray muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado wax akhriska iyo qoraalkaba waxaana isku raaceen in wax akhriska iyo qoraalkuba ay aasaas u yihiin horumarka nolosha dhaqan-dhaqaale ee bulshada sidoo kalena suurto gelinaysa in bulshada horumar dheeri ka gaaraan dhinacyada aqoonta ugu dambeyntiina waxa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ka qaybgalayaashii munaasabaddan lagu xusayay kooban guuradii ka soo wareegtay maalinta akhriska iyo qoraalka khadar ciise dheere star tv hargeysa